dhalinyaradu waa udub dhaxaadka dal kasta awood ahaan difaac ahaan iyo horumar ahaan intaba inkastoo dhalinyaradu ay ku kala duwan yihiin wadamada ay joogaan xaaladda ay ku kala sugan yihiin marka aan soo qaadano dhalinyarada Soomaaliyeed jiilba jiil wuxuu soo gaaray xaalad uu dadkiisa iyo dalkiisaba kula noolaa labada heer oo is garab dhiga ayaa ah dhalinyaradii keentay gobnimada aan ku noolnahay iyo kuwa hadda u jooga xoreynta qawaarijta hortaagan nabadda iyo horumarka dhalinyaradii isku dhaarsatay in dalkooda dhiiggooda ay ugu keenaan gobnimo waa ay suuro geliyeen oo taariikhda ay leeyihiin ayaa laga sheekeeyaa hadda waxa ay su'aal dul taagan tahay dhalinyarada uu dalka u leeyahay oo laga rabo in dalka ay ka qabtaan qawaarijta dhiigyacabka ah si ay u noqdaan kuwa taariikhdu ay ka sheekeyso dalka waxaa jooga rag damiirkoodu weli uu nool yahay kuwa oo isku dhaarsaday ama guul gobonimo leh ama geeri nimankaas in la baxsano ragaa ka dambeeyey dalkaana ragaa iskale anigu hal dardaaran aan leh bis ma ina badiyo ma rabo wax rag loogu mahmaaha ma dhamee mahmaaha waxay ahayd ma raydari isnuugtaqaan oo waxay laga rabay rabtaa dadka jaajuusinta afcad ku suganow yaa shaqadiina wataani adu kuwa isku dabaynaa hadii alleyd ma waana idin aqaanaa ogaada oo marka qof kastoo iimaan leh aa ku sabraysa laakiin qawaarish inay wax xun tahay dadka bini aadanka oo cilmi galo diiniga leh oo kutubta akhriya masaajidka arkayso culimada diinku ka hadlayeen wuxuu yidhi qof alaal qof ka gala gaal waay waa gowracayna gaal waay halkaanu ku meeshaas ku samaynaya tagaysi haddaana tegiinana gaala baa teeno diinta ka baxday madiina qof bini aadana looga baxa loo soo galaa diinta allah loo galaa geesiyaasha baacsanaya argagixisada waxaa dhiig kuleel u ah dumar dhiirigelin la daba jooga kuwa oo dhankooda qoryaha ka wata si ay dalka xoreyntiisa uga qayb qaataan maadaama ay shacabka iyo marista iyo waayeelada ay dhibaato ku hayaan inta ku hayaan in ka badan inaan ku hay doono na aan la daba joognaan u sheegayaa wallaahi intaan dalka wada aan soo marnay ama dal soo marnay waa soo xoreynay intan oo dhimana waa xoreynaynaa cadowga inaan la jihaadno saan rag iyo dumar u leynahay biyaa aan la daba taagnaano risaasta aan la daba taagnaano hiliyaho aan la garab taaganahay baatiga aan ku dubno dhaawacooda intaasaan aan maxay hatay inaan meeshaan ka sheega aan u imiday dhulka keynta ah iyo geedihii dadka ay ku baadi jireen qawaarijta hadda waxaa ku hoos harsanaya dhalinyarada dhiiggooda u bixinaya shacabkooda wiilashaa soomaaliyeed iyo gabdhaha soomaaliyeed iyo hooyooyinka iyo aabayaasha soomaaliyeed ee ay weli dul saaran yihiin inta ay dul saaran yihiin waxa waaye weli waxaan dareemaynaa xanuunkii aan dareemayna markaan soo bilaabayna dhalinyaradan ciidankii shacabka leh qawaarijta hadda waxa ay ka xoreeyeen deegaano badan lamana istaagayo inta taaka ka mid a qawaarijta ay ku sugan yihiin soomaaliya kuwaan wax lagu tilmaamo oo yacni kelmad kelmo walboo lagu tilmaamo iyadaa ma aragtaa ka ashaadanayso marka waxaan rabnaa cadowgaasi in deegaanada soomaaliyeed oo dhan laga xoreeyo shacabka soomaaliyeed guud ahaan say u istaageen waa ku mahadsan yihiin xoreynta socota dhallinyaro badan ayaa ku naf waayey dhiiggooda wuxuu harsi u yahay bulsho 15 sano u afduubnaa qawaarijta weli waxaa jira dhallinyaro kale oo diyaar u ah in ay tirtiraan qawaarijta ama ay si sharaf la u dhintaan